wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhawaan loo doortay xubin ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cusmaan Abuukar Dube ayaa maanta kormeer lagu dardargelinayo shaqada warbaahinta qaranka uu ku sameeyay waaxyaha wasaaradda warfaafinta sida waaxda shaqada iyo shaqaalaha wakaaladda wararka ee Soona Radio Muqdisho SNTV wargeyska dalka iyo waaxda xiriirka gobolada ay ka socdeen wala shaqo oo ballaaran oo lagu adeegayo bulshada Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abuukar Dube ayaa bogaadiyay shaqada ka socota warbaahinta isagoo sheegay in la sii xoojiyo shaqada ballaaran ee ka socota warbaahinta qaranka waxaan kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska sida la wada socotaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiisku waxay ka mid tahay wasaaradda ugu waaweyn ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ka shaqeeya 755 shaqaale ah oo isugu jira shaqaale buuxa iyo shaqaale meelgaar oo haday tahay wariyeyaal kamermano farsamo yaqaano fanaaniin dhaqan dalxiis injineero la taliyaal dhinac walba marka runtii maadaama lagu jiray toddobaadyadii la soo dhaafay doorashooyin iyo campaign iyo waxaan diidayay shaqada qaranku in aanay dayacmin sida daraaddeed dardargelinta shaqada qaranka ahayd waa tii aan oran jirnay gacanna waa ku codanayna gacanna waa ku shaqaynayna marka waxaan soo maray dhammaan waaxaha iyagaasnimada ee wasaaradda warfaafinta si aan u hubiyo shaqada qaranku halka ay marayso waxaan runtii bogaadinayaa madaxda wasaaradda wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud agaasimaha waaxyaasha qaybaha warbaahinta iyo qaybaha maamulkaba oo intii maalmahan aan mashquulka ahayn buuxiyey kaalmo badan oo muhiim ahaa waxaan ummadda Soomaaliyeedna la wadaagayaa inaan mar walba diyaar u nahay inaan ugu adeegno sida ugu fiican kormeerka maanta uu sameeyey wasiirka ayaa waxaa ku weelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimiyaasha waaxyaha warbaahinta Axmed Cumar warbaahinta qaranka Muqdisho